waxaa si toosa uga dhaxalli kartaa kombyuter yaala London adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Sidee? Warmiyo ama taleefankaaga kasoo dhaxalla. Adiga hadda muuqaalkan daawanaya, waxaad awood u yeelan kartaa in aad toos u xiranto kombyuter yaala meel kale adigoo taleefankaaga isticmaalaya. Ma ogtahay taleefankaaga inaad ku booqan karto meelo kale, goobo kale iyo kombyuter kale. Adiga hadda muuqaalkan ila daawanaya, taleefankaaga ayaga daawanaysaa, sax? Waxaad awood u leedahay in aad taleefankaaga ku isticmaasho kombyuter kasta oo aad doonayso. Tusaale, adigoo Soomaaliya joogo ayaad waxaad toos u dhexgelaysaa kombyuter aan waddanka joogin, kadibna toos ayaa u dhex isticmaali kartaa. Kaba sii darane, kombyuterkaas wax walba oo ku jiro ayaad arki kartaa. Waxaan isticmaalayno waa nidaamka casriga ah ee loo yaqaan ama magac ahaan loo soo gaabiyo network. Taleefankaaga ayaa waxaad toos ugu xiri doontaa kombyuter kale oo xaafad kale yaallo, jaamacad yaallo, goob kale, waddan kale ama qaarad kale. Awood ayaa taas u leedahay. Isla taleefankaaga ayaana ku samaynaysaa. Waxa keliya oo loo baahan yahay waxa ay tahay inaad haysato internetka hadda ayaga daawanayso. Kadibna muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa qaabka ugu fudud ee loo sameynayo. Haddaba si aan farsamada kugu tusiyo, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad muuqaalkan la garayso si saaxiibo badan u gaaro, ana aan kugu soo bandhigo kuwan iyo kuwa la midka ah. Haddaba farsamada ayaan ku tusiyaa. Aan wax yar ku xusuusiyo, farsamadan ama adeegan marka la sameynayo waxaa loo baahan yahay internet nadiif ah oo macquul ah. Fadlan haddii internetkaagu yahay mid aad u nuxuus ah, isku day inaad hesho internet macquul ah oo available ah. Haddaba aan ku tusiyo farsamadan. Saaxiibyaal, Play Store ka tag, la soo daa application-ka loo yaqaan AnyDesk. Marka aad soo degsad kadib, open taabo. Sheekadu halkan markay kuu marayso, waxaa sidaa sameynaya waa taleefanka aad doonaysa inaad yacni ku maamusho kombyuterka. Taleefanka markaa sidaan ka dhigato, kombyuterka aad rabto inaad dhex gasho asna waxaa laga rabaa inuu soo dejisado isla applicationka loo yaqaano AnyDesk. Waad ku amraysaa sidee kombyuterka loogu soo degsadaa. Sidaan samee Chrome-ka ah, qaybtan kore waxaad ku qortaa magaca loo yaqaano AnyDesk.com. AnyDesk.com markaad qorto oo halkan uu imaado, waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay download now. Download now marka aad taabato, wuxuu halkan ku soo qori doonaa qayb loo yaqaano start free iyo order now. Start free iyo order now midna waxba kaama qusayaan. Download now ayaa sii taabanaysaa waa qaybtan hoose. Marka download now taabato, si toos ayuu kugu soo degi doonaa AnyDesk. Waa kana sida ujeedo uu noo soo degay. Marka uu ku soo dagay kadib oo uu soo dago oo kombyuterka ku soo dago, waxaa waajib ah inaad soo install garayso. Installing-ka markaad dhamaysto oo next install aad taabato, desktop ayuu soo korayaa ee soo kacso. Waa kana aniga waa kana halkan ayuu ii yaalaa. Sida marka ku soo baxdo si fudud address-kan halkan ku qoran ee 99 ama waxa uu rabaa ka bilaawday address-kaas halkaas ku qoran ayaa laga rabaa qofka aad la xiriireyso inaad dhahdo ii sheeg. Tusaale, kombyuterkan ayaa rabaa inaan la xiriiro. Si kombyuterka uu la xiriiro, waa inuu isoo sheegaa address-kan. Application-ka marka aad soo degsato, address ayuu kuu sameynayaa adiga kuu gaar ah. Address-kan ayaa leedahay ii sheeg. Address-kan markuu kuu sheego, taleefankaaga ayaa imaanaysa. Address-ka uu kuu sheegay ayaa qaybtan gelinaysaa taleefankaaga. Halkan ayaad geli doontaa address-kii uu kuu sheegay markii aad gelisay, kadibna calaamadaas ayaa taaban doontaa. Marka aad calaamadaas taabato, taleefankaaga wuxuu ku dhihi doonaa wax yar isugu. Kombyuterka aad doonaysa inaad ku xirantane sidaan ayuu u soo saari doonaa sidaa u jeedid. Waxaa loo saari doonaa fadlan qof ayaa doonaya inuu kombyuterkaaga soo galo, aqbal ama diid. Qofku waxaa leedahay accept idhe. Marka la accept gareeyo, taleefankaaga sidaan ayuu kusoo baxaysaa. Waxaa u jeedaa connected. Hadda halkan ayaa ka dhex maamuli karaa kombyuterka. Shaashada hadday kugu yartahay waad soo dhaweysan kartaa. Kadibna waa kan falaarta waa u jeediin. Waxaan ku dhex wadayaa gacantiida.
تصالو كلا شيء أنا يا رمانة كلا أبدا أو مينيمايز أنا كسميه كليك أيام كسمينا يا كان أيام مانا يا كليك أيام كسمينا يا واجد نسمع هل كان أيام مانا يا وأقول أنا شيء ده كجرا تلفون كمبيوتر كي هذا كمبيوتر كوه حنا كده استعمال يا تلفون كا هذا رم أنا استارت بتوك كتوه استارت بتوك يا كودفنا يا استارت بتوك مركا كودفتو أجدا شيء أنا رمان يعني هل كان كودفنا يا سو عجيب ما كم سيدرني هدي أعطى كرام كنا سوكي إسو كرام كأي سوكي إننا كرام كأي سوكي إننا كرام مركا سوكي إن إسو فلا ترى يدل جيني سا كدي من كل كل أي بسين سا كرام كنا سوكي صار كلا يوتيوب أي نحكي ليا أما فيسبوك أي نحكي ليا هل كان وحن كده استعمال يا تلفون كيجا تلفون كيجا وأجد أي كده استعمال يا كمبيوتر هدي زوم ك واسخيرين كرتا وأجد سما وأنا وينين كرتا هذا حقول نوبيسين حأجدين هل كن نوبيسين وقفتن وقفت يوتيوب هدي عمل فيديو كمبيوتر كيجا وحأجدان إسلي يوتيوب كأي شغل سو عجيب ما تلفون كي أيانا كده حمام ولا يع هدي أنا ربو إنا نسكحرو أما أنا كبحو سيفود زوم كأي نسكحنا يا أنا مدن أي نتابنا يا هاس كلوستس أيه سول كساريا كدينا سيدس أيه هو وبح أوه هدي أنا مركل أنا كوسو لابتو وبهن أنا قف كويديو أدرس ساتو إيه كيدنا يا كلي وقف فنا يا مركل كمبيوتر كأيه لو يديو دونا إلنا لعبلا السؤال مركز صاحب يا وحس ليه فرصة ما لحد ويلعبت هل سؤال كويديو سو متى إعلان لهن إن أضو فرصة ما نستعمله يا أقف كمبيوتر كيس وحكلا صلاح بحلو أضو تلفون كأي استعمله أما سو مجعلالين إن تلايفن تو تلايفن عن فرسامة أيادة كوسو قد بيو حدي عاد جعلالين موقال كان يوتاقير أو لوداك صاحب بطال أدقو أو شاكرينيا سيدو كالاني وحي أدكفا إيدة بالقابته وصحي كومنتي ولسودا كما سنتاو شادو موقال كان أدقى موقال كان داوني يا جعلالين إنو موقال كان أسنا كفا إيدستو قابته وصفالة دوير حقور الجينيا قولوا